بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ كلنا هبون دا وضيال هالكني والانتا أفك سوماليقا سي بي اي تي في كسور وادا واركي نكوبان إذن كمان دوسكو حوق دالك سوماليا دا يالو ريجي سليال شباب كل هايين ديغانا كاترسان قبل كشبلا دهوسي إذن كمان دوسكا ايا هولغل كسمي دين غرس شام دين لولي جماعو وحانا هولغل كنوجيت كيسو اها بربورين فريسمها الشباب كل ييهين ديغانا دا سي ديغانا دا ايا الشباب وحاي كل هايين قوبا اي قباد كديكتان اسلامر كانا برا كنترول قوبا اي كو قادان وحاي اغو ياران ايغو سكواد كا او اي كا قادي چيران دادك كونوال هالكا سي سيدا اي شيغان سراكيش هوركا عيسي هولغل كان sidoo kale al shabaab ayaa waxa ay markii dambe halkaas iskaga bixeen sida la sheegay iyadoona ay la wareegeen ciidanka kamaandooska xogga dalka Soomaaliya ee Danab muddooyinkii ugu dambeeyay ciidanka xogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa deegaanada degmooyinka tirsan gobolka Shabeelada Hoose ka waday howlgal ay ku xaqiijinayaan amniga madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer caalami ah oo ka socday dalka Mareykanka madaxweynaha Soomaaliland ayaa si heer sare ah u soo dhaweeyay wafdigan oo ka socday aqalka Congress-ka ee dalka Mareykanka waxana uu uga warbixiyay maraaxilkii Soomaaliland ay soo martay 30kii sano ee ugu dambeeyay inay ku gaadhay iskaashiga shacabka iyo dawladda isla markaana ay hirgelisay hannaanka dimuqraadiga doorashooyinka iyo nidaamka asxaabta badan oo uu sheegay inay Soomaaliland u soo hoysay magac iyo qadarin ay ka heshay beesha caalamka warsaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dal arrimaha nabadgelyada mandaqada horumarinta dimuqraadiyadda deganaanshaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda booliska dalka Kenya ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar qorsheysan oo al-shabaab ay ku doonayeen in afduub ay ugu geystaan ilaa 40 qof oo rayida booliska ayaa sheegay inay fashiliyeen weerarkan oo ay soo qaaday koox looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin al-shabaab oo doonaya inay afduubtaan dad rayid ah oo ku sugnaa masaajid ku yaala deegaanka Konton oo hoos yimaada degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya taliyaha booliska ee ismaamulka Wajeer ayaa sheegay in koox burcad ah oo gaaray ilaa 5 ruux ay weerar ku qaadeen masaajidkan ayna qafaasheen ilaa 40 qof oo ku sugnaa halkaasii kuna cibaadeysanayay Hillary waxa uu sheegay in kooxdan looga shakisan yahay inay ka soo gudbeen Soomaaliya kuwaas oo doonayay inay afduub ka geystaan gudaha Kenya inta kooxdan burcadda ah ay ku guda jirtay howlgalkeeda waxay amar ku bixiyeen inay dadku u hoggaansamaan amarradooda iyagoo isku dayay inay dadka u kaxeeyaan meel kayna u dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan bartilmaameedkoodu waxa uu ahaa imaamku oo ahaa daaci diinta islaamka faafiya sidoo kalena ahaa askari ka tirsan ciidanka kaydka oo booliska kenya oo xilligaasi salaada tujinayay sida uu sheegay taliyaho xildhibaan barkhad jaamac batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee soomaaliland ayaa si adag u cambaareeyay madaxweyne muuse biixi cabdi oo uu sheegay inuu faragelin ku hayo golaha isagoona sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay in faragelinta uu joojiyo isagoo warbaahinta kula hadlayay gudaha xarunta golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu faragelin ku hayo golahooda isla markaana xildhibaano kooban uu la yeesho kulamo gaar ah oo ka dhana golaha xildhibaanka ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu ixtiraamo golahooda maadaama uu yahay odaygii qaranka wuxuuna ku goodiyay haddii aanu ixtiraamin in isagana aanay ixtiraam ahaynin madaxtinimadiisa xildhibaan barkhad jaamac oo sii watay hadalkiisa ayaa nasiib darro ku tilmaamay dhacdadii shalay ka dhacday xarunta baarlamaanka oo uu ku sheegay inay lafjab sharaf darro iyo sharci darroba ku ahayd golaha wakiilada iyo qarannimada Soomaaliland xildhibaanka ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay gacanqaadkii dhexmaray ciidanka iyo xildhibaanada oo uu sheegay inay meesha ka baxday kala dambeyntii waaxyaha kala duwan ee dowladda ugu dambeyntii xildhibaanka ayaa sheegay in ciidamada booliska ee Soomaaliland ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda isla markaana ay u baahan yihiin daryeel iyo kaabis dhaqaale sidoo kalena wuxuu sheegay inaan loo baahnayn in xildhibaanada lagu xumeeyo xarunta fadhigooda golaha wakiilada ugu dambeyntiina sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay guddida maamula iyo doorashada xildhibaanada beelaha banaadiriga ee ka dhacaysa Muqdisho ayaa sheegay inay qabanayaan ilaa 5 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka shanta kursi ee guddida banaadirigu shaaciyeen doorashadooda in la qabanayo ayaa nambaradoodu ay kala yihiin 34, 84, 105, 206 iyo sidoo kale hob 266
شانتا كرسي ايه قدي دا بنا ديريقو اي شاعيين دو رشدو دا إلا قبان ايا ايا نمبرادو دو اي كليهين هوب صدن يا عفر هوب سيديتن يا عفر هوب بغول يشان هوب لو بغول شان يلحدن يسيدو كلا هوب لو بغول لحدن يلحدن وحانا حتى كراس لاسي كفر ياح اللي بان ندا كلا خالد معو فهما احمد تيلاني نور لطفي شريف يسيدو كلا بيبي خليف محمد كراسان شانتا اي شاعيان ان دورشادو دا لقبان ايا ايا كسو اادي ساعدان او كدي مركي ايغان اقود دا دورشوين كهير دولد قبلاد اي شوبالان اي شاعيان ان دوان كسما ايا لغو قبان دونا دورشاد افريد سوين كمي دا كراسان قلها شعبكا اي ديغان دورشادو تهي مامو الكاسي سيدو كلا شاعيان تا كراسان ايا كسو اادي حيلي حبناها معارض كو اي ولا حوقن كا قبان هابكا ايكو بلاباتي دورشادة حلبانة دا قلاها شعبكا ديگانة دا قار و اي شاگين ان دورشادة اللوم مراي هابان وافق سنين دستوركا كوميلگاركا اي ويا لا سوماليا هاگاك دا وديال قدهان نحلقا سيكوسو كوبينا واركي كوبنا ايلان تافكا سوماليا سي بي اي تي في وراركان يكو وقلاو ديرادة واحد قد داوان دونتان واركي نسديد دهب النمو لما انت انسكو دوبان لما انت انو نداواني وحان كغتقينا نبتقليو